markala kulanti wanaagsan daawada yaal kusoo dhawaada warka galabnimo ee SBC oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho hadii aan ku bilowno madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meel mariyaan 29 sharci oo hor yaalla si uu isaguna u saxiixo. Madaxweynaha ayaana labadii cishee la soo dhaafay la saxiixay ilaa 2 sharci oo kasoo gudbay baarlamaanka federaalka. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon. Dowladda uu hoggaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xilligii la doortay waxaa laga joogaa 2 sano oo wax yar dhiman. Waxaa ilaa uu hadda madaxweynaha saxiixa 2 sharci sida uu sheegay xilli uu saxiixaya xeerka dhismaha hay-adda naafada qaranka. Sanadkii la soo dhaafay iyo sanadkan 2 sharci kiriyaal saxiixay, waxaana sugeynay intaas in ka badan. xildhibaanada labada aqal ayuu sheegay inay hor yaallaan ilaa 29 sharci oo muhiim ugu ah dowladda uu haatan hoggaamiyo oo ugu muhiimsan yahay xeerka xaqsiinta ciidamada qalabka sida baarlamaanka sharafta leh. labada aqal waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindisi sharciyeedyo ag yaalla, intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu ilaahay yiraahdo. ugu horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida xildhibaanada labada aqal ayuu ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo gudbiyaan sharciyadaasi sida waajibaadkooda looga guto. waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiya ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan. Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyo Telefishinka SBC, Muqdisho.